السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وغورين وحان مهد إسكاله الله كد مرك لبادنا وحان جعلها إنا أمهد عليو مدحويناها جمهورية دا كينيا إيو شعب كينيا سيدا وناكسن نلوغسو دوويي مقالة حيبات كقروح لبادن إي منباسا مدنا مدحوينه يو أكسلانسي aad baan ugu faraxsanahay in halkan idin la joogo kadib casuumaad rasmi ah oo aan ka helay madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru si aan uga turjumo xiriirka taariikheedka ee saaxiibtinimada ee u dhaxeeya labada dal iyo labada shacab Soomaaliya iyo Kenya kaas oo ku dhisan darasnimo iskaashi xasilooni iyo isxushmeyn maadaama president Uhuru yiri you can choose a friend but you can't choose a neighbor waa sax arintaas waa mid meesh ku jirto saaxiib waa heli kartaa laakiin daris ma dooran kartid waa midu Ilaahay ku dooray oo ah adduunka bilaawgiisa iyo adduunka dhamaadkiisa hadaba madaxweyne maadaama ay labada shacab ee Soomaaliya iyo Kenya siyaabo kala duwan isugu tiirsan yihiin waxaan jeclahay inaan xuso xiriirkan qotada dheer ee dhowaanahan si xumaanay wuxuu ahaa mid aad iyo aad nasiib darro u ah waa inaan dib u dhisnaa xiriirka iyaga halka uu hadda joogo si aan u xoojino iyo kordhinta iskaashiga labada shacab si loo joogteeyo amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo socodka xorta ah ee dadka, badeecadaha iyo adeegyada aan la'aantood dhaqaalaheennu awoodi karin inuu kobco. Soomaaliya waxay ku shaqayn doontaa annagoo wada jirna dardargelinta guddiga wadajirka iskaashiga JCC oo adeegida danaha labada shacab wadajirka iyo xasiloonida gobolka iyo qaaradda weyn ee Afrika waxaanu baadi goobi doonaa fursadaha noo horseedaya xasilooni waarta iyo nabad ku wada noolaanshaha kaasoo ku saleysan is-ixtiraam iyo wada shaqayn dhab ah iyadoo lagu fogaanayo wax kasta oo wax u dhimaya xiriirkeena waxaanu ku dhaqaaqi doonaa u hoggaansanaanta mabaadiida dimuqraadiyadda xuquuqda aadanaha la dagaalanka musuqmaasuqa argagixisada tahriibka iyo dembiyada caalamiga hadafka iskaashiga ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah xaqiijinta amniga qaranka ee labada dal in la abuuro xaalad wanaagsan ee ku aadan horumarka xasiloonida iyo in si wax ku ool ah looga jawaabo xagjirnimada hanjabaadaha amniga dembiyada ka gudba xuduudyada iyo caqabadaha cusub ugu dambeyntii waxaan hoos ka xariiqayaa in aan ka shaqeeyo meelmarinta mabaadiida kor ku xusan waxaana aan sii wadi doonaa ilaalinta madaxbannaanida iyo qaranimada iyo sidoo kale wada noolaanshaha ku dhisan sinaanta ee wadamada gobolka iyo qaaradda marka waxaan rabaa horumar iyo barwaaqo iyo sinaan iyo cadaalad aan ka shaqeyno I'm supporting and I'm standing up for that vision for our fathers that they stand up for the prosperity and the security of the region waxa jiro arrimo xasaasi oo markasta labada dal soo noqnoqdo oo ay ugu mid tahay arrinta badda ee maxkamadda hadda taalo jawaabteed inaan sugi doono marka waxaan jeclahay in waxaas aan ka gudubno aan horumarkeena ka shaqeyno ganacsigeena aan ka shaqeyno wixii mustaqbalka ahna aan si wadajir ah u xajoono oo aan howlaheena mustaqbalka dhameysano